ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa shir guddoomiyey shir aaladda fogaan aragga ah ay ku yeesheen xubnaha golaha wadatashiga qaranka soomaaliyeed kulankan oo diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaa ka qayb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka kuwaasi oo kale ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftigreen madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabelle cali cabdulaahi xuseen cali guud laabe iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish kulanka ayaa inta uu socday waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo dhaqaajin lahaa doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kuwaasi oo qaarkood ay ka bilowdeen maamulka gobolka banaadir ugu dambeyntii kulanka ayaa la ysku afgartay in si degdeg ah loo dhammeeyo dhammaan doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo galmudug xildhibaano ay kaga harsan yihiin loona bilaabi lahaa doorashooyinka golaha shacabka laguna soo gebagabeeyo si fudud isla markaana hore looga socdo arrimaha doorashooyinka si loo doorto madaxweynaha 4 sano ee soo aadan cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.